ديري احمد روبلت محمد ايلا سبريت halkan oo halka doorashada goor dhaweeyto waxa ku soo gabagabeeyay wareega koobaad doorashada kursiga hub 63 oo ay ku tartamayeen ilaa 9 musharax oo mid ka mid ah ay tahay haweenay wareega labaad waxa uu soo gudbiyay sidoo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ku dhawaaqay laba musharax oo kala ah maxamed daahir aadan oo helay 32 cod iyo waliba sidoo kale cabdirsaaq ciid oo helay 20 cod waxaana sidaas ku aadayay wareega labaad labadaas musharax oo kaliya sida uu sheegay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee state ee dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed xuseen maxamed waadi oo ku dhawaaqay natiijada wareega koowaad waxaan soo gudbiyay wareegii koowaad dadka oo dadka soo xadaray kulan koowaad ahayn waxaan naga qaldantay hal cod waxayna u kala helay natiijooyin sidatan waxa tartamay 9 xildhibaan cabdullaahi goodax barra wuxuu helay 10 cod cabdi afrax guura wuxuu helay 2 cod cabdirasaaq macalim ciid wuxuu helay 20 cod daahir xaaji aadan wuxuu helay 32 cod ibraahim xabeeb nuur wuxuu helay 5 cod xiiri axmed roble wuxuu helay 8 cod maxamed idle sabriya wuxuu helay 10 cod nadar tabax maalin garaad wuxuu heshay 9 cod yuunis khaliif xasan 4 cod ayuu helay hal codna waa hadlaa sidaa darteed waxaa wareegii labaad u soo gudbay maadaama aan la helin country ku waxaa u soo gudbay daahir xaaji aadan oo helay 32 cod iyo cabdirasaaq cabdullaahi macalin ciid oo 20 cod helay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.